عبد الجبار أذن عبدي وكو مقعدير عبد الجبار قرني أيها بين مدي حالي وحاو مقالة هرقيسة كو صوبان ديجي بوغل مقع بحي هالي يدي هانتيه ملادودة مناسبة بوغاني أيا وحاكا سوقيب غلاي سياسيين أقوية هاندالين يرو سلادين إيا مدح دا حسبية دا قرنكا وحانا وغوري مناسبة دا كهادلي قراغ بوغا عبد الجبار قرني وحانا وشيغي مهمة دا بوغا سيدو كلا وحا وشيغي نبوغا كو حسي تاريخي يا مراحل كي كلا دوانا أي سمالي لانسو مرتي أي انتي مدح وين أي سيغة دن بيسي وأهلي يدي هنتيه ملذودا سنن حركنا وضارك نينو سدح أريبك كوبين يهي وأهلي يهنتي أو حنشاء يهي ملذي هل ينمد واحد تمادع أو أريج وجوه الرياحي وأريج قدام بيا معنا أهان مركز شرحيسي وحوجوه الرياح قف إنه هي ملايشو قف إنه هي ملايشو أو هي ملك فكره أو أركتيشو أو وحب كفكره أو ما أنت وحدة عن أنا كفكري وأنا كيف فكرين تيسة تقويس كيسة ترير كيسة تقبيل كيسة ومت خرن يمت أمادات يمت كسيف فوق الدنيا وكيف فكروا عيال اللي نوجب هي مركوه من هذا عيشوا رسولك صلى الله عليه وسلم عليه وحلو لها وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين دنيا أوردن لما أوردن إنتي عربية قريش اللي شوفتي بنا نقول صوتيرني دنيا أوردن وحنا نقول صوتيرني رحمة قف كستو مسلمي waxa looga baahan yahay raxmada aynu loo soo direyno waxood wuxuu matelaya qof waliba halku fadhiyo markuu islaam noqdo wuxuu matelaya rasuulki maxamed sallallahu alayhi wa sallam halkaas marka himilo markaa diyeelatid qofku himiladii uu karti ku daro uu dadaal ku daro uu ku daro inuu shaqeeyo uu ku daro inuu dhaqaaqo waxay noqotaa himiladii inuu hantay sidoo kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta goobjooga ahayd munaasabadani runtii ilaah baa mahadle markii ugu horeysa halkan isku keenay inagoo nabad ah oo afbaad qabna dalkeenii oo nabad ah mar labaad waxa mahadle qoraaga buugar oo anika dhalinyarada Cabdi Jabbar oo muddo ku qaatay inuu soo diyaariyo buuga horteena yaala waxaan runtii u mahadnaqaya qoraaga buuga dhalinyarada ah caawa suurtageliyay intaan halkan joogtaa inaan isu nimaadno runtii inta nasiib weeshay caawa inay taariikhda uu Cabdi Jabbar ururiyay kamid doqoto aan hambalyeynaya waa qabaynta ay in ka badanba in Soomaaliland leedahay oo insha Allah iyaguna waqtiga ku munaasibka la ururin doono waxaan uga mahadnaqayaa Cabdi Jabbar waqtiga ku bixiyay marka ugu horreysa waxaan jecel yahay halkan inaan ku xuso oo uga mahadceliyo kuna hambalyeeyo kuna bogaadiyo qoraaga dhalinyarada ee Cabdi Jabbar aadan oo runtii ku dhiiraday inuu maxay ahaaday isagu buugan uu qoro hadeenu Soomaalnay waxaanu caan ku nahay hadii jeer hadalka caan kuma nihin qoraalka marka runtii aad buu u mahadsan yahay una bogaadinaya ninka dhalinyarada ku dhiiraday inuu tasawur iyo taariikhda 17 qof oo ku magacaabay haldoor aanu bogaadinayna marka hore qoraaga buuga Cabdi Jabbar oo runtii shaqo badan qabtay waqti geliyay mar walba ila soo xiriiri jiray oo aan talayo tusaalaba sii jiray wixii u baahan yahay marka inta ugu yar waxaynu abuurnay in dhalinyaradu ku dhiirato inay qoraal diyaariyaan inay buugaag soo saaraan Cabdi Jabbarna kamid weeyey qoraalka ay samaynayaan wuxuu horseedi doonaa inay taariikh badan xafidanto waxa kaloo meesha ku jirtay inuu qofka buug soo saaraya hal abuur leeyahay waxa ku jirta inuu sabir leeyahay oo waqti gelinayo fara badan inuu research sameeyo waana laga yaabaa arrin daraasad inooga baahan oo kharash badan aan gelin lahayn inuu qof noocaas oo mutadawic yahay intuu waqti badan geliyo halkeeda buug inoogu qoro dadka ka soo qayb galaano imi waa salaamaya qoraaga buuga Cabdi Jabbar waa salaamaya 17-ka qof isagu u xushay inay yihiin haldoor aaggan Soomaaliland arrinta ugu weyn ee la qabtay waa arrinta nabadda nabadda
runahaanti waxa laga yaabaa dadku inay isaa u wada dhaadin laakiin aagagaas soo liya sanaag iyo xayn waxa weyn baa arrinta nabadaas ugu fadhida waxaan u maleynayaa hadii halkaan nabad ka jirto waxay u tartamayee Soomaaliland waxay ka dhimaysaa ma ay jirto ma hadda labaad waxa leh abwaanka buugan qoray qoraagii qoray buugan ee sukeen keenay ee hawshi oo sanadaha badan soo hayay isukeen keentay maanta inagoo daahfurayna mirihii ay ka dhashay dhowrkii sanadood ee uu hawshaas soo hayay waxaan jeclaan lahaa inaan awow Haaji Cabdi Waraabe salaamo isagoo ah dadka yar ee farakutiriska ee aabahay Aadan Ismaaciilna soo gaaray abaal weynna jamhuuriyaddeena Soomaaliland ku leh hadday tahay nabadayn hadday tahay dadka isu soo dhaweyn ninka soo abaabulay ee isxilqaamay ee intaas oo hawga galay wuxuu salaamay goonuu salaamay Soomaalidu Soomaaliyeena waa wada salaamanta waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buuggan Cabdi Jabbar Aadan Cabdi Ismaaciil oo muxuu ahay madashan lagu soo marti qaaday buuggana ku soo bandhigay Nashaad Farxaan Cali Star TV Hargeysa.